wax walba nimcooyinka kala duwan ina siiyey, inoo sakhiray nolosha oo dhan, isagaynu u mahadnaqaynaa. Marrabaad saaka waxaa milgeeye maamuus weyn noo ah in aanu ku wareejino guddoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi. Deeq muxuu ahaa qalabkan halkan yaalla ee mootooyinka iyo baaskiilidaha isugu jira 42 mooto iyo 84 baaskiil oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu deeqay ugu talagalay dadka curyaamada ah ama dadka naafada ah ee laxaadkoodu dhintaalan yahay ee gobolka Sanaag. Maaha markii ugu horreysay madaxweynaha iyo xukuumadda xisbiga kulmiye ay il naxariis leh ku eegaan dadka naafada ah ama dadka laxaadkoodu dhintaalan yahay. Waa mid siyaasadooda qayb ka mid ah, siyaasadda iyaday ka mid tahay. Labadii sano u dambeeyey gobollada Saaxil iyo Togdheer, Maroodi Jeex iyo Awdal ayaa marba sanadba laba gobol baa qalabkan oo kale la geeyey. Sanadkan waxaanu labadii gobol ee Sanaag iyo Sool ayaanu iyagana deeqdii aanu gaarsiinay. Gobolka Soola dhowaan baanu gaarsiinay oo alaabtaasi gaadhay. Waxaana rajaynayaa in ay si fiican uga faa'iidaysteen dad baahi badan u qaba oo muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inay laxaad waayaan oo inala mida oo aan inaga liidan, inaga caqli yarayn, inaga garasho xumayn, laakiin Ilaahay qismaddiisa uu bini aadanka u qaybiyey uu sidaa qadaray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, tabantaabiyo, innagana waxay nala gudboon inuu naxariisanno. Guddoomiyaha waxaan kula dardaarmaynaa in si wanaagsan loogu qaybiyo dadkaas oo muxuu ahaa guddoomiyaha iyo gaar ahaan wasaaradda muxuu ahaaye arrimaha bulshada inay si wanaagsan hawsha u maamulaan u agaasimaan. Ayaan muxuu ahaa la liisteeyo dadka leego si u kala aabaysan yihiin mid waliba kuu ku habboon yahay loo qaabeeyo loo qorsheeyo. Dadka naafada ah in la daryeelo waa waajib ummadda saaran, hogaamiyaha ummadda iyo xukuumadda saaran, bulshada saaran inaynu isu naxariisanno. Markaynu isu naxariisanno ayaa Ilaahay noo naxariisanaya. Marka aynu dadka dhulka jooga u naxariisanno ayaa kuwa samada jooga inoo naxariisanayaan. Waa waajib inaynu isu naxariisanno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inaan la tukuurin dadka laxaadkoodu laxaad kala ama curyaanada ama naafada aad iyo aad buu marar badan uga hadlay, wareegtu ka soo saaray wasaaradaha oo dhan. Xagga shaqada inaan la midab takoorin ayuu waajibiyey oo uu amray wasaaradaha. Sanadkii dhaweeyto wasaarad wal oo qaranka ka mid ah waxaa lagu qoray hal qof oo naafa ah. Wasaaradda madaxtooyada oo anigu mas-uul ka ahay qof baa ka shaqeeya. Qof waliba waxbuu qaban karaa. Hadduu qayb ka dhantaalan yahay qaybo kale oo badan oo maskaxdiisu iyo raganimadiisu iyo aqoontiisu ka shaqeyn karta baa jirta. Annaga iminka ninkii qofkiina loo keenay nin buu ahaa, wuxuu ka shaqeeyaa qaybta CCTV-ga ayuu ka shaqeeyaa, kamaradaha amnigu ka shaqeeyaa. Wuxuu ka mid yahay dadka ugu aqoonta badan, ugu feejigan, ugu akhlaaqda fiican ayuu ka mid yahay. Xeelal badan oo kale qaban karaa. Waa dhiirigelinaynaa mas-uuliyiinta dowladda iyo wasaaradaha kala duwan inay il weyn ku eegaan naafada. Waxaanu kaloo bulshada ugu baaqaynaa inaynu naxariisan dadka naafada ah. Ilaahay laxaad ka tiray, Ilaahayna wuu isku keenayaa subxaana wa tacaala, waana isku keen ibtilaynayaa. Aad iyo aad ba mahadsantiin, taasaan kuulanay.